waxaynu dib u milicsanaynaa qaar ka mid ah dadkii caanka ah ee Afrika ka soo jeeday kuwaas oo sanadkan dhexdiisa geeriyooday. Oliver Mutukuzi waxa weeye fanaan ka soo jeeda Zimbabwe, waxa uu soo caan baxay sanadkii 1970-tankii isagoo qaadi jiray heesa ku saabsanaa la dagaalankii xukunkii cadaanka laga tirada badan yahay ee dalkaasi. Ninkani oo lagu yaqaan Tuku waxa uu sidoo kale dadka ka wacyigelin jiray xanuunka HIV/AIDS-ka. Honore Manar waa fanaan ka soo jeeda Algeria, waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan Algeria oo lagu yaqaanay heesaha dhaqanka. Waxa uu geeriyooday xilli lagu sameynayay qaliin qurxina. Dadka isaga cambaareeya ma aysan jeclayn sida uu heshiisa ugu soo bandhigay jiray arrimo xasaasi ah in lagu hadlo sida dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Axmed Xuseen Sugule waxa uu ahaa wariye waxbaaro oo ka soo jeeda Ghana, waxaa lagu toogtay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Accra. Waxa uu ka tirsanaa kooxda Tiger Eye Prefer Investigation, wuxuuna baaritaan ku sameeyey musuqmaasuqa ka dhex jira xiriirka kubadda cagta Ghana. Booliska ayaa rumaysan in loo dilay shaqadiisa darteed. BC Silva waxa weeye farshaxanaysa ka soo jeeda Nigeria, waxay ahayd aasaasihii xarunta farshaxanka ee Lagos iyo iskuulada Azika Art School. Waxay samaysay barnaamijyo dhowr ah oo lagu muujinayay farshaxanka Afrika, waxaana sanadkii 2014 sheegtay muhiimadda mashruuceeda lagu kaydinayo hawshii uu qabtay sawirqaada GD Okai Algeria, oo ay sheegtay inuu barnaamijyo ka sameeyey dhaqanka iyo caadooyinka sii dhammaanaya. Francis Alberti Ryan, madaxweynihii hore ee Zaire, af Gambia ayuu talada dalkaasi kula wareegay sanadkii 1977-tankii, sanad kadib markaasi xornimada ka qaadatay UK, wuxuuna jasiiradaasi ku taalaa badweynta Hindiya xukumayay 72 sano. Taageerayaashiisa ayaa bogaadiyey inuu hirgeliyey barnaamijka horumarinta bulshada, balse dadka qaar ayaa cambaareeyay xukunkiisa. Broti Muzuka waxay ahayd fanaanad qoobka ciyaarka caan ku ahayd oo u dhalatay Zimbabwe balse ka soo jeeda Koonfur Afrika. Mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Koonfur Afrika sanadkii 1980-tankii, inta badan heesaheeda xilligaasi ayay qaaday balse markii ay ku dhiiratay inay samayso heesa siyaasadeysan mid loogu magac daray ra-iisul wasaarihii Nicba kala sooca dadka Daniel Mala, iyo mid kale oo ay ku saadaalinaysay geerida hogaamiyihii Congo Bartis Lamba, dalka ayaa laga tarxiilay muddo 30 sano. Carlon Maota waxay ahayd qof qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha u dhalatay Kenya, waxaa lagu yaqaanay diiwaangelinta dilalka sharci darrada ah ee booliska. Waxaa la weysanaa muddo 5 maalmood ah, kadibna waxaa meydkeeda laga helay halka meydadka lagu kaydiyo oo magac aan keeda ahayn loo diiwaangeliyey. Charles Mungushi wuxuu ahaa qoraa u dhashay Zimbabwe, qoraa iyo abwaan dunida laga yaqaano ayuu ahaa. Waxa uu 2 jeer ku guuleystay abaalmarinta buugga ugu fiican ee Commonwealth Writers ee Afrika sanadkii 1988-tankii, iyo 10 sano kadib buuggiisa ugu horeeyay ee sheekooyinka gaagaaban Coming of the Dry Season ee la daabacay sanadkii 1972-tankii. Mer Hondo waxa uu ahaa filan sameeye u dhashay Mauritania, waxaa loo arkayay mid ka mid ah aasaasayaashii shineemooyinka Afrika. Waxa uu markii hore sanadkii 1976-tankii ku guuleystay filinka Zoyal O, wuxuuna ku saabsan yahay tahriibe Afrikaan ah oo daayar oo ku nool Paris. Ben Bay qoraa u dhashay Ivory Coast ayuu ahaa, wuxuuna wax badan ka qoray ku hoos noolaanshaha xukunka gumaysiga. Gabriel Okara abwaan iyo qoraa u dhashay Nigeria, waxaa loo aqoonsaday abwaankii ugu horeeyey ee xilligani dalalka Ingiriiska looga hadlo ee Afrika, wuxuuna sanadkii 1946-tankii ku soo caan baxay The Voice oo ah buug yar oo uu ka turjumayay afkiisa. Zimera Latumba muusikiiste u dhashay Congo ayuu ahaa, waxa uuna muusikiiste oo kala sameeya heesaha. Waxa uu ka tirsanaa kooxda Tabo oo fanka muusiga ugu haysatay sanadihii 1960-tankii. Geeridiisa ayaa loo arkaa mid soo afjarta xilli uu muhiim u yahay fanka Congo. Bawus Admanzi waxa uu ahaa caalim u dhashay Nigeria, waxa uu ahaa agaasimihii machadka barashada cilmiga Afrika ee Carleton University ee dalka Canada. Waxa uu ku dhintay diyaaradii Ethiopian Airlines ee kasoo duushay Addis Ababa una socotay Nairobi ee burburtay. Dad badan ayaa kala socday baraha bulshada halkaasi uu ku cambaareyn jiray dowladda Nigeria. Richard Muzoko waxa uu ahaa dhaqtar u dhashay Cameroon, waxaa lagu toogtay hoteel ku yaala magaalada Betembo ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi uu bukaanada cudurka Ebola ku daaweynayay.
bukaanada cudurka Ebola ururka caafimaadka adduunka ee qaramada midoobay WHO ayaa bogaadiyay dhakhtarka iyagoo sheegay inuu aad u jecel caafimaadka bulshada Albert Taban waxa uu wariyay dhashay Suudaanta Koonfureed waxa uu aasaasaha iyo tafatiraha wargeyskii ugu horeeyay ee madax banaan ee dalkaasi Suudaan waxa la dhaafray wargeyskii sanadkii 2000 waxa uu sidoo kale wararka u soo tabin jiray idaacadda BBC da Baby Fati waxa uu ciyaarahan u dhashay Burundi waxa uu muddo dheer ka cabanayay wadna xanuun waxa uuna istaaga ka dhacay xilli uu ku qayb qaadanayay kulan lagu qabanayay isdaawani kulanka ugu horeeyay ee qaranka waxa uu saftay bishii June sanadkii 2008 Ferdal Brauner naqshadeeyihii calanka Koonfur Afrika waxa uu naqshadeeyay calanka qaranka dalka Koonfur Afrika waxa uu caan ku ahaa dhaqamada kala duwan ee Afrika waxa uu sidoo kale naqshadeeyay calanka dalkaasi Namibia Muhammad Mursi madaxweynihii hore ee dalka Masar waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee si dimuqraadiyad ah loo doortay balse sanad kaliya markii uu xafiiska joogay waxa sanadkii 2013 ee afganbiye militariga waxa uu ahaa xubin sare oo ka tirsan xisbiga ikhwaanul muslimiin ee haatan laga mamnuucay dalkaasi Masar Zeer Mankun taliyihii militariga Itoobiya waxa magaalada Addis Ababa ku toogtay ilaaladiisa gaarka ahayd isagoo isku dayayay inuu ka hortago isku day afganbi waxa la diray isagoo hal sano oo kali ah u taliya militariga Bob Garman waxa uu ahaa maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Zevran madaxweynihii dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in noloshiisa dhiirigelin lahayd oo muhiim u tahay dunida oo dhan hodana leeye waxay ahayd wariye u dhalatay Soomaaliya waxay ku dhimatay weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen hudheel ay ku sugnayd oo ku yaala magaalada Kismaayo waxay ku soo barbaartay dalka Kanada balse Soomaaliya ayay dib ugu soo laabatay sanadkii la soo dhaafay waxaana ay caan ku ahayd baraha bulshada ay Soomaalida ka dhiirigelin jirtay Beji Kadebzi madaxweynihii Tunisia waxa uu ahaa madaxweynihii ugu da'da weynaa dunida markii uu dhimanayay waxa sidoo kale uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay dalka Tunisia si xor ah loo doortay 2014 Yuyan Maritania ardayad jaamacadeed oo u dhalatay Koonfur Afrika ayay ahayd kufsigii iyo dilkii loogu geystay magaalada Cape Town ayaa horseeday dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday tacadiyada ka dhanka ah dumarka Robert Mugabe madaxweynihii Zimbabwe waxa uu soo afjaray gumaysigii cadaanka waxa uuna ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Singapore jagada ayaa laga tuuray 2017 kadib 73 sano uu dalkaasi xukumayay Zain Al-Abidin Ben Ali madaxweynihii hore ee Tunisia waxa jagada ka tuuray sanadkii 2011 kadib markii ay bilowdeen kacdo kiigugii carabta waxa uu dalkaasi xukumayay muddo dhan 23 sano Ilman waxay ka soo jeeday qoys caan ah oo nabada u ololeeyay waxay xilliyadii dagaalka ku soo barbaartay waddanka Kanada Ahmed Gayd Salah taliyihii ciidamada Algeria waxa uu ku cadaadiyay inuu iscasiro bishii Abriil waxa uu ka mid ahaa xaliyadii xurriyadda u soo dagaalamay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV